goobtan aan taaganahay waa meesha uu ku dhashay daartan iga dambayso. Aan idin tusi karaynin sababo amniga la xiriira Cali Abuukar Cali oo ahaa wiil dhallinyaraa Soomaaliyeed oo 20 jir ahaa oo lagu dilay meel halkan hadda u jirta 500 tilaabo. Haddaba Cali ayaan reerkooda gurigooda booqday, halkaasoo iga warrameen qofka uu ahaa. Waxaad garan kartaan arrintu ay cusub tahay. Maalmo qura ayuu geeridiisa kasoo wareegatay. Kamarad in la hordhigo waa wax laga fiican yahay, laakiin waxay iga sheekeeyeen qofka uu ahaa nin aad loo jecel yahay, waxbarashada diinta iyo maadigaba ku wanaagsan, isla mar ahaantaana ahaa nin dhallinyara oo basketballka dhallinyarada bara, xaafadaana aad looga jecel yahay, guulo waaweyna ka soo hoyay. Haddaba Cali ayaa ka yimid waddadan haatan idiin muuqata, buundada halkaa ka muuqata ayuu ka yimid, asagoo kasoo dhaqaaqjiyey 7 fiidnimo meel uu dhallinyaro uu ku barayay basketka oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Dabadeedna walaalkii ayuu soo maray xaafadda degmada Iilin, ayuu soo maray walaalkii oo meel timaxiiro jooga, wuxuuna ku yiri ina keen gurigii aanu aadnay. Walaalkii ayaa ku yiri waxaan doonayaa inaan timaha sii xirto halkan aan sii joogay erdo iska tag. Cali ayaa haddaba waddadan tooska ku yimid, wuxuuna hareer maray gurigiisii si uu hooyadii u raalligeliyo raashin ay jeceshahayna uu ugu soo qaado. Waxa uuna ahaa nin dhallinyara oo baariya. Dabadeedna waddadan ayuu toos u maray. Hooyadii oo gurigan ku jirta ayaa ila hadli kari weyday iyadoo qaracansan beerkuna isdhex yaallo. Haatan waxaanu tegaynaa goobtii lagu dilay ayna keena. Waddadan haatan idiin muuqata ayaanu raacaynaa meesha lagu dilayna waddadan ayay ku taallaa, waxayna noo jirtaa ugu yaraan taqriiban 500 tilaabo sida uu maabku ii sheegayo. Haatan ayaanu tegi doonaa goobtii iyo dukaankii weliba uu isagu doonayay inuu hooyadii wax uga soo gado. Qadartuna waa meesheeda. Waxaagi haatan waxaanu ku soconnaa goobtii Cali lagu dilay. Waxaa la ii sheegay inay ubaxyo la dhigay, dadka xaafadda deganna ay aad iyo aad oga naxeen dilkiisa lama filaanka ninkaa dhallinyarada ah ee markaa isagoo danihiisii wata bulshadii u shaqaynaya, cidna aan dembi ka gelinin, booliisku hore aysan u qoonin oo nin dembiila uusan ahayn, jaamacad dhiganay, jaamacad iyo waxbarashadiisii ku mashquulsanaa, haddana markaa la dilay. Waxaagaag waa meeshaan weeye, meeshaan hadda idiin muuqata bas ku marayo ayaanu waxaanu waxaagaag waa halkan baa la igu yiri. Waxaan u malaynayaa waddadan haatan halkaana inay tahay oo laygu yiri waa meeshaan weye. Waa hagaag halkan ayuu Cali soo gaarayaa 7 fiidnimo iyo barkii inta uusan dhicinin dilkan foosha xun. Haatan waanu deganaynaa, waxaanu eegaynaa bal meesha sida ay tahay, waxaanu isku daynaa bal dadka deriska inaan la hadalno. So Muhammad, what did you see, what did you witness? The only thing I saw was he came here and he called for help. He said call the ambulance for me. Yeah, that's about it. And then he collapsed. And he collapsed? Yeah. Was he bleeding? Yeah, yeah. From where? From his here. Or was it from his belly? Yeah, yeah. Like next to his kidneys. Next to his kidneys. Yeah. He was bleeding. And was there anyone else around? Yeah, 2 customers. There was 3 customers around? 2 customers that helped. That helped him out. And where the flower is it? Is where he collapsed? Yeah. So, let me just explain. Well, I mean, it happened here and then he went there. The police moved him in, you know? Okay, let me just explain that. Halkan ayuu Cali noogu yimid, albaabka dukaanka ayuu noo soo galay isagoo leh halay caawiyo, halkaas kelida hoosteeda ah dhiig ka da'ayo, halay caawiyo ayuu yiri. Intaa markuu yirina istaaga ayuu ka dhacay buu yiri. Dabadeedna halkan oo aan haati tegi doono ayaa la dhigay meydkii, ayaa la dhigay isagoo weli nool laakiin dhiiggii ka baxayo. Ninkani wuxuu ahaa dadkii markhaatiga ahaa ee arkay exactly wixii dhacay iyo say wax u dhaceen. Brother Muhammad, tell me, around what time was this? 7:50 on the dot. Yeah. So it's 7:50 Friday evening, where
And then he said to you, please call ambulance. Yeah, that's his last words. Call the ambulance, I got stabbed. Did he speak to you directly? Yeah, to me. He spoke to you directly? Yeah, and that was it. That was the last words. And then the customers, you know, helped him out, you know, CPR when they were calling. Did you call the ambulance or somebody else? I called and someone else called at the same time. Somebody else called the ambulance? Both. Okay. Yeah. Calling customer, you know. Right. Yeah. So, Mohammed waxa uu ahaa qofkii la kulmay una arkayna Cali uu ku yiri, fadlan hal ay caawiyo. And while midiba la igeliyay ee booliska la igu yaray ayuu yiri. Mohammed wuxuu ahaa qofkii witness ka ahaa ee goob jooga ahaa ee arkay wuxuuna nooga warbixinaya waxa uu arkay iyo sida uu u dhaceen. So Mohammed, what happened after that then? Then the police took over the scene. And we had police to go. And the paramedics. Yeah, and then we had to go. We had to leave. They told you to leave. Did they ask you to shut the shop down? No, they took over. Right. They left the shop open. Did they ask you the CCTV camera? Yeah, they took everything. They took the CCTV camera. Yeah. What did you see in the CCTV camera? Nothing, we just gave, they took the box. Oh, they took the entire box? Yeah. Before you refuse? Yeah. Wuxuu yiri booliiska ayaa waxay qaateen markiiba CCTV kamarooyinkan gudaha ku xiran ayay qaateen buu yiri si ay markaa u eegaan wixii dhacay iyo sidee wax u dhaceen. Waa arrin laga xumaado wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo halkan doonaya hooyadii inuu casho uga iibiyo oo aada u jecel yahay si uu farxaddeeda uga qayb qaato ayaa waxa dhacday in midii lagu dilay xilli uu caawinayay haweenay la weeraray oo ay jaar ahaan jireen. Waa sida hadalka loo dhigaya. Haweenaydaas oo da' ahayd ayaa halkan lagu weeraray inuu caawiyo isku dayay isagoo wanaag sameynaya ayuu naftiisii ku waayay. Haatan waxaanu eegaynaa goobta uu yaalay iyo falaawarada la dhigay si wax u dhaceen. Halkan haddaba aad arkaysaan ubaxyada iyo falaawarada yaalla waxa weeye iyo weliba shamacyada weli baxaya ee dabka uu ka baxayo. Dadka deriska ee halkan jooga ayaa dhigay si ay u tusaan siday uga xun yihiin dhibaatadii iyo tacdiyadii foosha xumayd ee halkan ka dhacday ee nin dhallinyara ee waxba geysanin loo geystay. Jamie ayaa ila jooga oo ah nin ka mida dadka dhallinyarada ah ee halkan degan, aabihiina uu garanayay Cali Allah u naxariistay oo halkan meydkiisii laga qaaday habeenkii jimcahan soo dhaafnay. Respect. I come to pay my respects to Betty because my parents know her. I literally just finished work. I just wanted to pass by and pay my respects. So Betty was the woman that had been attacked in the first place? Yes. And then subsequently Ali was attacked? Yeah. So what have you heard so far from the neighbours? Well, I heard Betty came to the kebab shop, right, get some food, and she got attacked and Ali was there and he protected her and, well, he kept her living. He kept her living. And so if it wasn't Ali to rescue him, to rescue her, the situation would be different today. Yes, 100%. 100%. I don't think she would be here if Ali didn't step in. You know. So he literally saved her life then. Yeah, he saved her life. He saved her Jamie life. Ayuu ahaa ninkan halkan ila hadlaya oo u yimid halkan in uu islaanta Betty la yiraahdo ee markii horeba weerarku uu ka bilowday oo timid inay dukaankan ka cunto ka iibsato naga dambeeya ee la weeraray dabadeedna uu Cali isku dayay Allah raxmadeeyo in uu caawiyo ayadii ayuu badbaashay isaga ayaana ku nafwaayay. Waxa uuna u yimid sida arkaysaanba isagoo nin ajnabi ah in uu ayadina maaragtay ixtiraamo Calina Allah u naxariisto ixtiraamo. Waxa kale oo ila jooga Igran oo ah gabar Soomaaliyeed oo halkan aan kula kulmay oo aan jeclahay laftigeeda inaan wax ka weydiiyey. Igran, maxaa marka hore halkan ku keenay? Walaal, waxaan daris baan la ahay, waan ka xumahay walaalkay Cali si fool xun u dhintay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wiil yar oo wuxuu ahaa wiilkii 2 sano ka weyn, isku meel bay ku ciyaari jireen futboolka. Waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, Allah u naxariisto. Waa kaasa. Seed ku ogaateen Cali inuu la dilay iyo dhibaatadan se u dhacday, se uga war hesheen ka xaafad ahaan? Runtii aniga aroortii baa la ii soo sheegay, laakiin xaafaddu dhammaan se u dhan tahay fiidkiiba way ogaatay. Waayo meesha waa meel loo kale oo baabkiisho baa ku yaalla. Marka xaafaddu way ogaatay, kumurtiga xaafaduna kolle wuu isku xidhan yahay. Marka saasaa waa laga warhayay. Inuu halkan maamad caawinayayna dee waa la ogaa, waa la maqlay.
aan igran aan waxaan dareemayaa layna sheegay inay dadka qaar kood baqanayaan oo ay ka walwalsan yihiin in dhibaato kale dhacdo wax cabsi ah qabtaan ma jirtaan ka Soomaali ahaan idinku ha community ka Soomaalida kulli waa cabsanoyaan aan de maxan ku dhahday cabsi badan waa iska jirta kulli community ka Soomaalida dad aad isugu xidhan weeyihiin marka ilaahay dahay nooyo si raban leenahay insha Allah waa gartay dadka xaafadan degan maxay u badan yihiin marka qiyaasi wallahi adaan badanna waa degan yihiin ajnabi badanna waa degan yihiin waxaan u maleeynaa ajnabiga inuu badan yahay waa gartay ha hadda 10 sano aan degan xaafada ajnabiga aan ku badana u maleeynaa maxaad ugu baaqaysaa waalidiinta Soomaalida barnaamijkan daawanaya British Somali TV aan waalidiinta waxaan leeyahay isku xidnaada aan iska warhaya aan ilaahayna khayr badan haydin siiyo insha Allah waa gartay waxay ahayd ikraan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka halkan xaafadda ka agdhow oo iga warramaysay siday wax u maqashay iyo siday wax u dhaceen wali waxaan noo socda daawadeel ama daawanaysaan baaritaanka aanu ku eegayno barnaamijka ninkan dhalinyarada ee sida foosh xun loo jiray ee islaan la yiraahda Betty ee iyadu 82 jir ah la sheegay inuu caawinayay oo goobtan lagu weeraray iyada oo laftigeedu doonaysa inay dukaankan cunto ka iibsato iyadii isagoo caawinaya ayaa midii halkaa kelida hoosteeda laga geliyey waa siduu maxamed oo goobjoog ahaa ee ninka dukaanka gada uu noo sheegay dabadeedna wuxuu yidhi hal lay caawiyo midii baa lay geliyey halkaas ayuu ku nafwaayey qaybaha kale oo barnaamijka ayaanu weli ku guda jirnaa aad iyo aad u mahadsanta oo ku mahadcelinaya halkaan aad haatan arkaysaan waa ubaxyadii la dhigay iyo weliba mashamacyadii fartimaha isku ku jira ku qoran haddaanu akhrino waxaa ka mid ah rest in peace nabadgelyo gurigaagii ku tag ayaa ka mid ah aad arkaysaan mid kale halka ayaa waxa uu yidhaahdaa si wuxuushnimo ayaa lagu dilay ayuu leeyahay halkan waxaa la saaray tusbax iyo shimbirtaas garbaha aad moodid ay yidhaahdaan waa malaa'ig oo kale mid kale waa kana cali wey misiyo ayuu leeyahay and we were always missed you John were you this pub today night no I wasn't usually you're one I am the no. local pub so what have you heard so far I heard that he was sticking up for an old woman and Betty if, her name's fair play to him yeah waxaan ninkaan hadda la hadlayna waxa laha John shu ii sheegay babkan oo meelaha qamriga lagu iibiyay ayaan jumca walba u soo qaxwataga ayuu yiri maanan arkin wixii dhacay laakiin waxaa la ii sheegay ninkaan inuu ahaa nin dhalinyaro wanaagsan islaan da ah oo halkan lagu weerarayna uu garab istaagay dadkan oo kale waxaa ku qoran aad iyo aad ayaan oga xunahay wixii ku dhacay qalbigeenana wuu kuu daqnanaya ayaa ku qoran fariinta mid lamid ayaa cali waxa uu ahaa wiil la jecel yahay iyo walaal saaxiiba oo xaafadan xijig u soo baxday laakiin si lama filaana looga qaaday cali waxa uu dhintay dadaalay qof muslim dabcan qoray isaga oo dadaalaya isaga oo danihiisa qabsanaya ayuu dhintay dadkana caawinaya alla waxaan looga baryaynaa inuu ilaahay u raxmado wadnana waa lagu sawiray sida idiin muuqata fariinta ayay ka mid tahay halkaan imaanaysa fariimaha ayaa isu soo taraya kan garbahaas ayaa ku sawiran tusbaxaasna dusha ayaa laga saaray ood arkaysaan oo arrin tusaysa dadku siday imaadeen ninkan dhallinyarada ee xaafadan xidigta nuuraysa ka ahaa ee la qaaday inta badan waxaa maqashan nin soomaaliya wax dilay ee wiil soomaaliya la dilay oo gaan ku jiray ama daroogo ku jiray ninkan intaasba ma uusan ahayn waxa uu ahaabay tiri yidhaahdeen dadkii yaqaanay oo reboortka laga qoray markaan akhriyay perfect human being buu ahaa hadduu qof dhammaystiran jiray bay leeyihiin asaga ayuu ahaa cali allah uraxmadee waxaadna dareemaysaa dhibaatada halkan ka dhacay intay la eg tahay waxaad sawirataa adigoo dhallinyaro ah 20 jiro noloshii haatan kuu bilaabatay hooyada inaad dukaanka kashin uga doonaysid dabadeedna qof la weeraray oo da'a oo 82 jir ah 80 kor u dhaaftay inaad caawisa isku dayaya dabadeedna miji lagu hadalkiisii u dambeeyay waxaa buu yidhi kelida
wuxuu ahaa booliiska uu igu yeero halay ambulance igu yeero halay caawiyo midi ayaa lay geliyey siduu noo sheegay ninka markhaatiga ahaa ee maxamed waa really sad story oo qofka sa taabanaysa ama halahaanin intaas waxaa ka daran markaan cali hooyadii gurigay sii galay oo muno la yidhaahdo hooyo cajiib ah aad iyo aad daqnatay dhibaatada ku dhacday waan ku dhici kari waayey inaan indhaheeda eego xusniga iyo walwalka iyo murugo ka muuqatay awgeed daris ayaa baran karaa arrimahan oo kale waxayna tusaale u tahay wiilasha dhaqanka soomaaliyeed aysan ahayn kulligood kuwa iswada dilaya oo ayagu dhibaato wada balse kan uu ahaa mid laga gardaran yahay dhibaatana aan weligii geysanin wadada wado aad iyo aad u badan oo dad fara badan ay isticmaalaan oo ah wadooyin isku xirta laba xaafadood ee dhinacaana oo ah Bradford oo meesha wax ka dhaceen ah iyo dhinacaan iga dambeysa oo degmada Ely ee dhacda oo galbeedka magaalada waxaa la taaganahay gabar soomaaliyeed oo aan doonayn sawirkeeda in la baahiyo magaceedana aanu bedelnay calina si wacan u garanaysa marxuunka allah u naxariiste ninkan kalena horey u aragtay ee lagu eedeynaya inuu wax jiray oo noo sheegi doonta ee waxay ka ogtahay walaal soo dhowow waa kuu mahadcelinaya waad mahadsantahay cabdixaafid marka horta aniga maxaa la dhahayo gabar xaafadda degan baan ahay ilaa 22 sano baan xaafadda degan ahay marka maalintii jimco ahayd markay ahayd ilaa 12-kii gabar oo jaarkaaba ay soo wacday waxay ku tari dhibaata meesha ka dhacday marka waxaanan ka cabsanaynaa ilaa 8 inuu wiilka cali yaho marka waanu naxnay markii maxaan samaynaa baan dahnay marka waan soo cararay halkanaan imaane hooyadii baan la kulmay meeshii askar wada xirtay marka askartii laakiin mayna ogolaan inaan meydkii aragno hooyadii gurigii baan ku celinay waan yaraha calm down gareynay markii ayadii waxaan ku dhahay de orod salaad iska tuko manaan rabin inaan u sheego inuu wiilkeediyo laakiin wiilashii oo dhan kuwaan dhalnay iyo kuwii xaafadda oo dhan dhalinyaradii oo dhan xaafaday taagnaayeen meeshay joogeen meesha way ooynayeen waana 95 waa asaga inuu yaho because gaarigiisana meeshuu joogay waa gartay cali iyo isaad oga war hesheenaysay wuxuu dhaceen iyo xilligii la qaaday inaad goobjoog ahaydeen oo aragteen waxaa rabin wax kaa weydiiyo qofka dilay dadka waxaa la yidhi xaafadda waa la wada yaqaana shaqsi la garanaya ayuu ahaa maxaad kala socotay arrinta adigu haa aniga kaseeto dhowr mar markaan shaqada ka imaado meelahan baan ku arkaa ilaa samarkii lockdownkii oo dhan waan ka cabsani jiray because markaad eegto waad arkaysaa nin inuu yaraa wax dili karo kale waad ka cabsan jiray markasta ilaahay baan ka tabay waxaa ii sawirtaa siduu weeg yahay waji ahaan muuqaal ahaan da ahaan meeshuu ka soo jeedo ahaan waxa weeyaan waa nin ilaa 70 waa la noo sheegay laakiin aniga 30 aniga ilaa 30 jir baan ku qiyaasay marka waxaad arkaysa asagoo yacni bahdilaan oo dhar wasaq qabo oo maaragtay qashinka mcdonaldka qashinku jibis kala soo baxa sigaarka biinku kala soo baxaa marka waanu ka cabsani jirnay gabaraan ilmaadeernoo jaarnoho xitaa waxay dhahday samarkii wii soo ceersaday candhuufo igu kuti dukaankii baan galay quraarad oo maxaa la dhahay olive oil baan soo qaatay haddaad iga daba imatoon kugu dhufanaya waxaan la joogaa laba gabdhood oo yaryar oo iskuulka la dhigan jiray cali oo aad iyo aad u ilmaynaya calolxumo fara badan ay ka muuqato waxayna iga codsadeen wejiyadooda inaan la tusinin magacyadoodana aan bedelno marka ubax iyo cayishaan ugu yeeraynaa si aan loo garan qofka yihiin waxaana weydiinaynaa waxa ay la socdaan abti tell me how you come to how do you know Ali me and Ali went to school together come a little bit more closer yeah go on Me and Ali went to school together. Me and Ali went to school together. He was a very good boy. Ma hadli karto way ilmaynaysaa dabcan waa gabar yar ah gabadhan kale u dhiibaya abti tell me what you remember about Ali. Ali was the most kind-hearted human, wallahi, the most kind-hearted human person you come across, always caring, always put people before him. That's what took him, but subhanAllah. I know you traumatized growing up. What would you like to say? He was a very kind, caring human being. He cared about everyone and everything. It doesn't matter about race, age, gender. He wanted the best for people. He was always inspiring people.
pushing them to do good, whether it's education, deen, everything. He just wanted the best for people. And inshallah, we reunite with him in Jannah. Inshallah. Hata waxaa la sheegay ninka dilka ku eedaysan ee u xiran ee 37 jira guriga uu degan yahay halkaan aan ka fogeyn waxaan soo eegi doonaa gurigiisi oo la sheegay in daaqadihii oo dhan la daboolay waxaan soo eegi doonaa sida ay yihiin albaabkiina la xiray oo daboola la saaray si aan loo gelinin waxaan soo eegi doonaa baaritaan booliis ayaa ka socda sida la sheegay haatan waxaan u socdaa guriga ninka la leeyahay waxa uu dilay ee eedaysanaha gurigiisa si aanu idin kugu soo timina bal gurigiisa siduu u egyahay waxaa la ii sheegay in ninka eedaysanaha ee wax dilay uu halkan degan yahay haatan aan ku socdo oo meesha dilku uu ka dhacay u jirta ugu yaraan 100 tilaabo gurigiisana waxaa la ii sheegay in safiitooyinka oo dhan gurigiisana waxaa la ii sheegay in safiitooyin lagu daday booliiskuna maalintii oo dhan ay joogaan ay baaritaan ku wadaan bal aynu eegno gurigiisa sida uu yahay iyo meesha uu degan yahay weli waanu soconaa gurigiisa wadadan ayaa looga leexdaa baa la yidhi albaabka nambarkiisa waa hayaa laakiin ma doonayo anugu inaan sheego oo arrimo safetyga la xiriira awgeed ayaan u sheegi karinin All right, brother. How are you? Guriga waa kana safiitooyinkaas ayaa ku dadan nalalkuna waa u dansan yihiin hadday way daarnaayeen haatan waa la damiyey qof baa ku jira ama dad baa ku jira kaas nalalku waa u daaran yihiin safiitooyinkan Brother, do you mind if I ask you if you know this gentleman at all? I didn't really speak to him. No. No. But you live right next door to him. Right next door, yeah. He didn't really speak to anybody, really. He was always keeping it to himself. It was all quiet. What, do you know his age? What he looks like? He's black. He's a brown? Black. Black yeah, us? Yeah. I don't know his age. He's quite young. Yeah. Does he live by himself? Yeah, probably by himself. All right. Okay, brother, thank you. All right, boss, how are you? Thank you very much, guys. Is he live here with you? Okay. Sahib al-Sa'ar Kisan Buhan. Thank you. Sahib al-Sa'ar. Are you a relative of him? No. I am not a relative. Thank you. Sa'ar Kisan Ba, dadki gurigiisa waa kan guriga ku dadki ku noola ayaan u tagnay soo noo wareysanay. Waxaynu noo sheegeen inuu ahaa qof aamusan oo aan hadlin. Sir, thank you very much. Thank you. Nin aamusan oo keligiisa guriga ayaan tagnay. Waa mugdi. Xoogaa cabsi jirta keligeena waa ahay. Haddaan xaafada idin tuso, waa xaafadaha dadka hantida badan aan lahayn ay degan yihiin. Laakiin dad fara badan oo shaqaysta oo sharaf leh ayaa jooga. Darbiyada graffiti waa kuwada yaala.